maanta inta kugu soo duushay waa argagixiso ma aha dhul bahante maanta waxaa la doonayaa 30 sannadood ayaad cala lahayd dowlad baa samaysatay nidaam dowladnimo samaysatay ciidan baad leedahay doorashooyin baa adiga lagugu soo doortaa madaxweyne hal qof iyo hal cod intaasoo dhan baa laga waayey soomaaliya oo dhan itoobiya laga waayey kiiniya laga waayey tansaaniya laga waayey doorasho hal qof iyo hal cod misaalan xaggeenu ka bilownaa xaggeenu ka bilownaa baa layidhi misaalan soomaalilan baa ugu dhow soomaali ayaa maamula sacar muuse iyo habarwal baa maamusha sacar muuse iyo habarwal ayaa maamusha ayaa lagu yidhi dabeetana markii la yaabay ee dhinac walba lagaa soo maray ayaa maanta lagu soo dhex maray habarwal gara guursi baa lagu dayay samaroon baa lagu dayay way suurto gari weyde maanta argagixiso lagaaga dhigay dhulbahante dhulbahanta kuu soo maray oo maanta argagixisa wallaahi oo billaahi oo tallaahi maanta adigoo calan iyo dowro sheegtay ayaa maanta lagu soo dhex racay dhulbahante waariya laascaarood magaalada la yidhaahdo laascaarood ilo nimo waawnoo 20 jiraa baa tiine nidaamka ka shaqan jira waa nidaamkii soomaalilan shan iyo toban sanay soomaalilan ahay maxaa maanta kalifa cabdimadoob waa argagixisada ka dagaalamaya oo magac dhulbahante xidhan nasug annaga hadaba jirayna halkee ninka dhulbahante maanta dagaalamaya waa argagixiso waa al-shabaab waa cabdimadooba ka koowa jaamac kuutiya ka laba ah magaalada burco la yiraahdo magaalada burco lagu tukaan ku haysan jiray burco ayuu tukaan ku jiraaba dhashay maxaa sababay inuu maanta argagixiso ku biiro lacag baa lagu fangareeya lacag tukaan buu ku haysta wariya october waa cabdimadooba cidi ma taqaano maantaa la bartay dhulbahanta maantuu bartay cabdimadooba ma taqaanaan waana dhulbahanta oo ahba jeclaay dhashay maxaa maanta ku kalifay inuu maanta isagoo waxa weeyaan habar jeclaay dhashay inuu argagixiso ku biiro maxaa ku kalifay waxa la yidhi maxaa inuu samaynaa iyo inuu adeegsanaa cabdimadooba bartaa ka badoobeeyey wuxuu ku biray is buu ku biiray isla uu ka soo wareegayeertuula waxan anugu soo dhisaysaa waxay la aamini laayna saag baa la kaftamaysaan oo la dagaalamaysaan hadii u aamini laay dadkan waa blaamusaq yaa yaqaanay inaga horya yaqaanay way gaajoonayeen saasay wada ahaayeen sidaa waan u tagnay nidaam baanu gaarsiinay dowladnimo baanu gaarsiinay kala dambeyn baanu gaarsiinay sida wax loo cunaan tusnay gaajadii baanu ka saarnay hiifta baanu ka saarnay hoo baanu ku nolay waxun waad gaajoonaysaaye waxun waxaan laami baa laami kun waxaan laami baa laami tan laasaco laami ka dhisnay laami baa waxaan leedahay saasaa loo mara dad noqda iyagi baanu ka dhignay waxma maamuli karaysaan maayar baanu ka dhignay iduu kiisar maamulaanani way ismaamuli kari waaye haddana madaxan ka yargaraanay waynu edbinay maxaa maskaxdii ka gashay nimankan wax siinanay adeeba kuxu ma isaag mooyi musnaadi haysanay ma nolosha baad ku jiraysaa ma sidan baad u hoogaysaa ma sidan baad u ba'aysaa waa taas ilaahay baan ku laashay in dhulbahantaa oo taariikh sheeganaya anta isaag ahayn cad soo hel idoor baa sidan anigu waxaan aaminsan ahay laascaanood wankii dhay so 4 saacadood maaha 4 iyo 20 saacadood sa origa laascaanood magaca reer shirka saxaag ama habar shaqo in laga isticmaalo wax waa bilyan gaaraya 1 bilyan haddii wax gaaraya in laga isticmaalo waa 4 saacadood male nolol aanaga ahayn mana yeelan karaa noloshooda waxay iska baryayaan ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay salaad kasta tukadaan inay marun u noolaadaan sida istaag u nool yahay marun haddee inay noolaadaan uma noolaan karaysaan waxaan waa haybad ilaahay abooda waa geesnimo waa feel ma samayn kartaan allaala iyo waxaad samayn kartaan nacala hooyadii sibisha jabisanada kiyaale ma jirto ma taqaanaa ninka la yidhaahdo tima jir mee garan maayo ma taqaanaa wakiidi tima jir ninkaasi wuxuu yidhi dagaalka maanta socdaa waa somalilan iyo soomaaliya somalilan iyo soomaaliya soomaaliya ayay nagu soo duushay been ma oo inoo soo dhaqaaqay niman argagixisa soomaaliya ayaa maanta dowladeen iyo calankeenni ku soo duushay soomaaliya ayaa maanta argagixisa inoo soo baxaysatay waa soomaaliya iyo soomaaliland baa dagaalamaya
laba dal baa dagaalamayatay Soomaa sawtu aad di horta horta reer isaa xaq